أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسو دواد ورقة دورنيما أعلن سيدي ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتهاي سبسكرايب سار قبيل كفرو داور ركي قلتن بيجي واد دورنيما أربعة خضب حساسي أي نوصل سعودة فضلاً نلاتشوك أفر التوان خضب أو لغا صوص ساري شركي بلوين تهوية إسلام مركاسيني دولة دفترالك صومالي لوغو هنجبي وحا مقالة مقدشة قوقب صومي شروينها بيلا هوية كاسو أي كاسو خيب غلين أضيال دقان كوحقارت كي يقايبها كالدواني برشادة شركة يا وحا لغا صوص ساري ورمرتيات لغو صوكوبي حالة دا ودن كردن كدورشوين كارماها أمنيغا إيا حالة دا كالغور كاي وحانا كجرا باقي اللو صو دير مدحوين فرماجو هنجباد وطا arimaha ugu muhiimsan ee laga dhaxeeli karo warmurtiyeedka waxaa kamid ah in dawladda loogu baaqay inay qabato doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo xalaal ah iyo inay joojiso in saraakiisha ciidamada ay siyaasadda ku dhex lifaaqayso ay kala joojiso saraakiisha qabiilada loo kala soocayo ko in beela hawiye is cafiyaan meelna ugu soo wada jeestaan danahooda gaarka ah ayaa la yiri qodobka koobaad lawo in si degdeg ah loo dhiso golo guurti oo taladu ka go'do in la dhiso dowlad goboleed banaadir state iyo guddi loo magacaabo dardargelinta maamulkaasi si loo badbaadiyo dalka waa in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacdo waqtigeeda in talada xal u raadinta doorashada in laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda sida dowladda maamul goboleedada iyo musharaxiinta xilalka madaxweynaha si loo helo doorasho la isku raacsan yahay shirweynaha wuxuu uga digayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya cawaaqib xumada ka dhalan karta fuquuqda iyo heebsooca lagu hayo saraakiisha iyo ciidamada ka soo jeedo beelweynta hawiye in ciidamada qaranka laga qayb gelinayo ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed shirweynaha wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee badroolka soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda waqtigeedu dhammaaday heshiisyadaasina aysan ka dhaqangeli doonin deegaanada beesha hawiye ayaa lagu yiri warbixinta in la joojiyo daandaasiga lagu hayo musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda beelweynta hawiye taas oo ah aydana hanjawaad isla markaasina madaxweyne farmaajo dhagihiisa u rooneen in lagu dhaqmo dastuurka dalka oo cadeynaya in ogolaansho la'aan la abaabuli karin lagana qaybgeli karin banaanbaxyo nabadeed shirweynaha wuxuu cambaareynayaa falkii lagu rasaaseeyay shacabkii banaanbax nabadeed ka dhigaya muqdisho waxayna dalbadeen in askarigii khasaasta ku rideen banaanbaxyaashaasi la horkeeno cadaaladda maxkamad si loo wada ogaado in guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi looga dambeeyo xulista xildhibaanada waqooyi qodobka 13aad haddii la gaaro muddo xilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed in la dhiso golo qaran oo xilka sii haya muddada kala guurka ahi afar iyo toban in dowladda ay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka wado gobolka Hiiraan isla markaasina dadkaasi shacabka ahay waxay ay doonayaan ay u fiirsato ama ay dhageysato dhinaca kale kusimaha madaxweynaha galmudug oo fariin u diray laamaha amniga wasiirka cadaaladda galmudug cabdi maxamuud fiido ahna kusimaha madaxweynaha galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan arrimaha ammaanka ee deegaanada galmudug kulanka uu ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka galmudug ayaa waxa uu ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada galmudug xogayaha guud ee baarlamaanka galmudug xasan maxamuud faarax iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda galmudug waxa kulanka si guud looga hadlay amniga galmudug gaar ahaan caasimada dhuusamareeb inta uu socday kulanka ayaa waxaa warbixino ku saabsan ammaanka waxaa looga dhageystay saraakiisha ciidamada ee kulanka kasoo qayb gashay waxaana uu ugu baaqay adkeynta ammaanka caasimada maamulkaasi cabdi maxamuud fiido wasiirka cadaaladda galmudug ahna kusimaha madaxweynaha galmudug ayaa laamaha ammaanka ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada reer galmudug fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya beesha caalamka oo dhegta dhiigga u dartay madaxweyne farmaajo isla markaasna canaan xoogan u soo jeedisay sheegtayna in haddii arrintani doorashada la xalin wixii dhacay madaxweyne farmaajo uu mas-uulka ayaa isla markaasna kulan degdeg ahay ka dalbaday mahdi guuleed khadar oo ah mashiinka madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kula kulmay wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha soomaaliya ambassador james iswam kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo xilligani xiisad hor leh ka abuuray dalka iyo arrimo kale oo la xiriira kaalmada qaramada midoobay isla markaasina qaramada midoobay ayaa arrintani ka walaacsan labada mas-uul ayaa si gaar ah diiradda u saaray muranka doorashooyinka iyo sidii loo gaari lahaa xal kama dambeys ahi oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan saamilayda siyaasadda james iswan ayaa saacadihii u dambeeyey magaalada muqdisho ka waday kulamo gooni gooni ahi kuwaasi oo uu la qaadanayay saamilayda siyaasadda dalka waxa uu mas-uuliyiintaasi kala hadlay james sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashada iyadoo ugu dambeyntii madaxweynaha galmudug axmed kaari qoorqoor uu shalay la kulmay sidoo kale waxa uu horay kulan ula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka dhammaantood waxa uu cadaadis ku saaray in xal kama dambeys ahi laga gaaro muranka doorashooyinka doorashada soo socota ee 2020-ka ayaa waxaa hareeyey muran badan
ayada oo ilaa iyo hadda aysan muuqan u diyaar garow dhab ahay xilli muddo kooban ay ka harsan tahay doorashada. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa si weyn ugu walaacsan isla markaasina qaramada midoobay madaxweyne farmaajiyo mahdi guuleed iyo ra'iisul wasaare Roble ayay cadaadis xooggan ku haysaa isla markaasina waxa ay leeyihiin xal adinka ayaa keeni karo waa guddiga oo keliya isla markaasina la fadhiista musharaxiinta mucaaradka oo guddigaasi guddi kale oo dadka dhexdhexaadin kara keena. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa iminka ka walaacsan xaaladda dalka u gelinayo madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, xog xasaasiya lafta gareen oo bilaabay doorashada kadib markii la siiyey laba xil uu madaxweyne farmaajo u magacaabay rag asiga saaxiibadiis ahi. Guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa bilaabay hirgelinta jadwalka doorashada ee dhowaan qarka u saarnaa fashilka kadib markii ay maanta xubno guddigaasi ka mid ahay gaarin magaalada Baydhabo. 12 xubnood oo ka mid ahay guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay ayaa gaaray maamulkaasi Koonfur Galbeed iyada oo la dejiyey xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Sida ay xogta ku helaysa calansida meediya, xubnaha guddigaasi ayaa Baydhabo u tagay sidii ay uga qaban lahaayeen maamulkaas doorashada aqalka sare, taasi oo ka dhigaysa maamulkii ugu horreeyey ee lagu qabto doorashada lagu muransan yahay. Waxaa weli uu khilaaf xooggan ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17-dii Sebtembar ee sanadkii hore lagu gaaray magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa daba socotay heshiis hoose oo ay madaxda dowladda federaalka la galeen madaxweynaha Koonfur Galbeed, sida ay ilo xog ogaal ahay u sheegeen warbaahinta qaar. Lafta gareen ayaa qabashada doorashada aqalka sare oo bilow noqonaysa hirgelinta doorashada ay dood ka taagan tahay oo ku bedeshay laba xil oo muhiim ahi. Waxa uu dhowaan madaxda dowladda federaalka u gudbiyey laba xubnood oo uu watay kuwaasi oo loo kala magacaabay xilalka xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Dr. Maxamed Ibraahim Nuur iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida Maxamuud Axmed Xasan Dalab. Xiisadda cakran ee ka dhalatay hannaanka doorashada dalka ayay arrintani uga sii dari kartaa, maadaama ay hore uga digeen musharaxiinta mucaaradka qabashada doorashada aan loo dhammayn isla markaasina maamul goboleedkii bilaabaa uu yahay maamulka goboleedkii ay la dagaali doonaan musharaxiinta mucaaradka. Dhinaca kale, musharax Daahir Geele oo Muqdisho dib ugu soo laabtay. Musharax madaxweyne Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii uu maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa Garoway oo uga qaybgalayay shirkii halkaasi kusoo dhammaaday. Intii uu ku sugnaa Garoway waxa uu ka qaybgalayay shirar kala duwan, isagoo sidoo kale la kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada. Qoraal uu soo saaray markii uu kasoo laabtay Garoway ayaa waxa uu u mahad celiyay dhammaan reer Puntland. 10 maalin oo aan joogay magaalada Garoway kadib Muqdisho ayaan kusoo laabtay, ayuu yiri. Wuxuu noo ahaa safar aan wax badan ka faa'idnay, waxaan kulamo gooni ahay la qaadanay madaxda iyo shacabka Puntland sida madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Dani, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaano, odayaalo, dhaqanka bulshada rayidka ah, haweenka, dhalinyarada iyo in ka badan 200 oo qofood oo aan gooni u gaari waynay oo habeenkii lasoo dhaafay ahaa kulan su'aalo weydiin ah yeelanay ayaga oo i weydiiyey su'aal kasta oo ku soo dhacday anna aan uga jawaabay si waafi ah, ayuu yiri. Ugu dambeyntii wuxuu u mahad celiyay reer Puntland iyo madaxdooda, isla markaasina waxa uu sheegay nabad inay ku waaraan maadaama halkaasi nabad ee ka jirtay, isla markaasina waxa uu sheegay waa dad dowladnimada jecel, ayuu yiri Mr. Geele. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.